ilaahayna aan uga mahadcelinaynaa in aan joogno magaalada dhuusamareeb oo ah magaalo madaxda dowlad goboleedka galmudug. Sababta aan u joognana ay tahay qorshe dheer oo guddiga lahaa oo gobollada dhan uu ku maraayo, oo hadda aan soo marnay Hirshabeelle. Galmudug waa joognaa, tiim kalena axaday baxayaan ay aadayaan. Waxaan soo marnay Koonfur Galbeed iga raali ahaada, tiim kalena waxay aadi doonaan ay hadda aadayaan Hirshabeelle. Sidoo kale howlo kale oo badan noo socda oo arrimaha doorashada ah. Sababta aan saas u yeelayna waxa waaye, waqtigii doorashada waa soo galay, waxaa la socotiin sharcigii doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka inay ansixiyeen. Shalay ugu dambeysay in la ansixiyo inuu u dhiman yahay keliya saxiixii madaxweynaha, oo asna dhowaan haddii Ilaahay idmo aan ka codsanayno madaxweynaha inaan helno, kadibna in la shaqo galo oo doorasho la galo. Sidaa hadda meeshaan wacyigelinta ka arkayseen, qof kastoo muwaadin oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, inuu codkiisa dhiibto. Doorashooyinka aan soo marnay waxay ahaayeen doorashooyin daruufaha ee nagu qasabtay, Soomaali ahaan ee ku qasabtay. Loo arkaya dan alleelaha in meel lagu gaaro, meel waa lagu soo gaaray, maanta waxaa la joogaa in la haysto sharcigii doorashada. Waxaan aada uga mahadcelinaynaa labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa loo gudbayaa midii ahayd sharcigii in lagu dhaqmo, dastuurkii in lagu dhaqmo, sharcigii xisbiyada in lagu dhaqmo, sharcigii guddiga doorashada in lagu dhaqmo, in lagu dhaqmo xeerarka iyo nidaamyada ka farcamaya shuruucdaasayto oo doorashada lagu dhaqi doono. Ma ahan magaalada dhuusamareeb keliya, ma aha Galmudug, waxaa noo bilaabanaysa silsilad dheer oo degmo degaan degaan aan u tegayno oo guddiga doorashada uu wado. Waxaa isweydiin kartiin, guddiga doorashada magaalada uu yimid shirow noo qabtay madaxdii dowladda, ama heer dowladeed ha noqoto, ama heer gobol ha noqoto, ama heer degmo ha noqoto, ma joogaan. Waxaa idiin sheegaynaa shirkan waa shir ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed ee Galmudug ku nool, shacbiga dhuusamareeb ku nool, iyo guddiga doorashada wax dhex yaalla waaye. Waxaan wakiil uga nahay ummadda Soomaaliyeed inaan u qabanno doorasho xaq ah oo xalaal ah, oo qof kasta uu awood u yeesho in uu xaqi doorashadiisa galo. Hal meel aa weli naga dhiman oon la gaarin qof kasta inuu meeshuu rabo iska sharaxo, taasoo aan weli iyadana tallaabadaas ee noo dhiman tahay oo noqon doontay jidku inuu hadda furmo, bal marka hore qof kastoo Soomaaliya inuu codeeyo. Kadib haddana sanadka afar sano kadib waxaa imaanaysa qof kastoo Soomaaliya inuu meeshuu rabo iska sharaxo, iyo xisbiguu rabo inuu iska sharaxo. Waxaa xoogoobi doono xisbiyada iyo nidaamka ay yihiin, waa idiin sharaxi doonaa iyagana iyo sida loo galo, sidee u dhaqmaan. Waxaan aada idinkaga mahadcelinaa waqtiga sidaa u dhowrteen. Maanta waxaa naga soo daahday miidiyada, maahane waxay ahayd inaan laba saac iyo barba shaqadaan bilaabanno, laakiin haddana intaan dardar gelin karna intii ahayd inaan koobno waa koobaynaa. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaynaa ka qaybgalka, anigoo ku hadlaaya magaca guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waa mahadsantiin.